xili uu gabagabo marayo mudaxilaadka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo xubnaha golaha deegaanka ee uu hoggaamiyaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidid ayaa markale ku dabaaqay in uu yahay musharax markale u taagan qabashada xilka maayarka caasimada Hargeysa. Waxaan arrintaasi si degdeg ah uga hor yimid shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ee Soomaaliland. Shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in intii uu xilka hayay uusan wax badan ka qabanin caasimada, haddana uu doonayo in uu isa soo sharaxo, taasina aysan aqbalaynin. In horena waa loogu qasaariyay, dibna in loogu soo celiyo maaha, inay halkaa ku daayaan baanu doonnaa. Dalka dad hagaagsan oo aqoon laho caasimada waxa ka tara oo wuxuu taraa in loo doortaanu doonanaa wax sidii wax lagu dooran jiray in laga bedelo. Xusbiga oo iska soo sharxay iyo dadka usacabeyna inba caqabad ku yeelataa. Waxaa la waraabaa yidhi nee waan iska dayna xoolahan cuni jiray markaa magaca lay bixiyo, marka saaxiib barkad baa loo bixiyey, bulbushiina waa laga xiiray, deetana adhi baa loo diray, boqol adhiyaa loo diray, adhigii bar waa cunay, barhkii kalena kale ayaa intii doorkii dambuu yidhi waa nee wixii hore dee qalad dhacay bahay tub ha lay doorto oo niyow magac kale lay bixiyey. Hadana waxa islay magaciisii hore waa la bartay oo bulbushii horena laga xiriyey, ta dambe inaan cid ugu bareeray maan malaynaya. Raxalay inuu xishoodo ehed ummadda ka xishoodo, laakiin wax ka daranba waxaaba kuwa inta u ogolayna soo sharxa ogaa u sacabinaya shalay toolo ayaa ummadda waxa uga daranba ee muxuu ahaa annaga ku garab taagan ee barnaam dulqaad ayaa masaasuqa ku saaraan. Doorashada uu soo sharxay maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aaminsanahay inuu in dib loo doorto sababtoo ah maayarkaas aqoon badan buu leeyahay, dalkii dadka waa aqoon badan buu leeyahay, dadka wixii xumaan uu bartay dadkii wanaagsanaan uu bartay, waxqabad buu maanta sanadkan diyaar u yahay. Anu waxaan dadkana odhan fikirkeega ka odhan lahaa in dib loo doorto. Maayarka Hargeysa ma jeclin mar labaad soo sharaxo, waayo waxaad ka aragtaa wadada Hargeysa siday tahay, meel walba way xidhantay. Marka maayar waxaan ku leenahay shantii sane aan ku dooranay waad ku fashilantay, mar dambena kuma dooranayno inaad ka fadhiisatid weeye. Taasaanu raygeyga maayarkana uma codaynayno. Dadweynaha Hargeysana maayarka wax qabashadiisa way arkeen, dalku siduu yahay baad aragtaa, dee indhaha dadka uma calina. 8 sano joogay maayarku, waxa la wax u qabtay ma jiro, wadooyin kuwa burbursan yihiin. Marka waxaan u arkay inaanu soo sharaxin maayarku mar dambe. Wadooyinka baaba, adduunyada wada baaba, uskagi iyo dhaqan baabiin iyo uskagi iyo jeermis suuqii shiraqada aan la mari karahayn, saxaxumo aan la eegahayn, dadka cudurada socda ee taagan maanta ee maanta laga baqayo baan suuqii si aan loo eegan. Dowladda hoose waxay eegaysay aanay jirin nadaafaddii aan ka shaqaynahay, waxay eegaysay aanay jirin baan ku dheelayaa soo kato. Maayar maanta kaliita oo soo marisa tagana ma jirto. Aniga oo Faadima Cabdillaahi ah oo dadweynaha suuqa ku dhaqan ee ka ganacsada ka mid ah, waxaan leeyahay maayarka Hargeysa ee soo teeko ma rabno, doorano mayno, uguna ridi mayno. Shacabku wuu diiday, dalka waxaa laalaya wuxuu u qabtayna ma jirto noobanu. Laakiin si ra'yigayga markaan dhiibanayo ama waxaan odhan lahaa maayarkana nagma dooranno, sababtoo ah horta wuxuu qabtay way jiraan, waxaanu qaban oo badanna way jiraan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukareere, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.